xarunta studio ay ku leeyahay magaalada Jowhar. Warkan waxa idiin akhri doona anigu ah Cali Taliye Cabdi Caafimaad Dalmar. Qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxa ka mid ah madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalinta Ciid ul Adxa oo Britain la rajeynayo in laga ciido guud ahaan wadamada Islaamka. Askar nolo sameeyay dadkii lagu laayay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayagoona ka qayb galay askaasi qaran xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Xeer oo saxaafadda markaasi ka dalbaday inay dulqaataan haddii gafurku uu kaga yimaado dhankii iyo madaxda dawladda Soomaaliya. Taliyahana sugidda qaranka Cabdullaahi Nuur Sanbadoolshe oo sheegay in 3 bilood ay ugu dambeeyay ay ku guuleysteen ammaanka guud ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo ka hadlay furaha 2-5 ee dalkani Soomaaliya. Guddiga ka soo kabashada abaaraha ee Soomaaliland oo sheegay in ay bilaabi doonaan mashaariic markaasi lagu taabuleynayo dadku ay abaaruhu ku saameysay guud ahaan Soomaaliland. Wararkaasi iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan telefishinka City Cable. Imikan ku soo dhawaada wararkii oo idin.